bismillaahirrahmaanirrahiim dhegeystayaal ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin fadlan hadda subscribe saar sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelinay muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan like saar sina sheer gare oo asxaabtada la wadaag dhegeystayaal warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan la taliyaha amniga qaranka fahad yaasiin xaaji cabdi oo isagoo habeenkii xalay ahaa ku laabtay dalka turkiga kadib markii dowladda jabuuti ay hor istaagtay safar uu ku imaan lahaa magaalada muqdisho fahad yaasiin waa uu baaqday maanta inuu yimaado magaalada muqdisho goormabuu imaanayaa xaaladiisuna waase dagaalka foolkafool oo magaalada baladxa oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kenya iyo ciidamada dowladda oo la wareegay gaadiid dagaal guddiga amniga qaranka oo uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inay soo bandhigaan xogta sargaalad ikraan tahliil oo la la'yahay hooyaqaali hooyada dhashay ikraan tahliil oo iyadu safar deg dega maalintii shalay ahayd magaalada muqdisho uga baxday iyadoo aaday dalka kenya dad badan oo soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta hooyada ikraan aysan uga hadlin diidmada fahad yaasiin loo diiday inuu magaalada muqdisho soo aado amaba uu yimaado iyadoo hooyaqaali ay fahad yaasiin ay doonaysay in cadaaladda la mariyo haddaba sababta ay hooyaqaali ay uga hadli weyday diidmada ay rooble iyo sidoo kale kooxdiisa ay uga hor istaageen maalintii shalay ahayd inuu fahad yaasiin magaalada muqdisho yimaado ayaa dad badani su'aalo iska weydiiyeen la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo mudane fahad yaasiin oo laga yaabo markuu dalka ku soo laabto inuu dacwad ku furo ra-iisul wasaare rooble iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga labada nin ee ugu kala magacaaban rooble inkastoo ra-iisul wasaaraha ciddii doonaysa inay maxkamadayso aysan fududayn in sidii qof caadi ah oo kale loo dacweeyo dhegeystayaal warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhowaada warkeenna oo fidsan sida aynu ka helnay mas-uuliyiin ka agdhow taliyaha nabad sugidda taliyihii hore ee nabad sugidda haddana ah la taliyaha amniga qaranka fahad yaasiin maanta oo 18-ka bisha ah waxa uu ku sugan yahay dalka turkiga gaar ahaan magaalada istanbul fahad yaasiin ayaa isagu waxaa la sheegay inuu maanta ka baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada muqdisho habeenkii xalay ahaa ayuu ku laabtay magaalada istanbul iyadoo dowladda turkiga ay dejisay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada istanbul iyadoo amniga la taliyaha amniga qaranka ay dowladda turkiga ilgaara ku eegayso sida nala xaqiijiyey maanta 18-ka bisha ah kuna beegnayd inuu fahad yaasiin uu guddiga amniga qaranka ee uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo uu siiyo xogta ikraan tahliil ayaa la xaqiijiyey inuu baaqday oo safarkiisa u ka baaqday laba diyaaradood oo ay miduna tahay mid ciidan midna ay tahay mid rayid ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxayna labada diyaaradood soo kala cagadhigteen midda rayidka waxay soo cagadhigatay qeybta diyaaradaha rayidka isticmaalaan waana diyaaradda turkish airline waxayna waday dad shacab ah oo ahaa dadkii maalintii shalay ahayd ay dowladda jabuuti ku dhibaataysay dalkeeda una laabtay turkiga maantana yimaaday sidoo kale diyaarad kale oo military ayaa iyaduna waxay ka degtay garoonka diyaaradaha qeybta afisiyona ama qeybta ciidanka diyaaraddaas ayaa sida aynu warar hoose ku helayno waxa isiday hub iyo ciidan fahad yaasiin ayaa isagu waxa uu waday warbixin iyo xogo ku aadan kiiska ikraan tahliil iyadoo qorshaha uu ahaa in maanta uu golaha amniga qaranka uu ka horjeediyo xogta ikraan tahliil waxaana wararku sheegayaan in fahad yaasiin uu hayay warbixino codood xogo aada u waaweyn oo ku aadan kiiska ikraan tahliil iyadoo ra-iisul wasaare rooble uu aada uga cabsi qabay in xogtaasi uu soo bandhigo fahad yaasiin ra-iisul wasaare rooble ayaa isagu waxa uu muddo badan hor istaagay in taliyihii hore ee nabad sugidda fahad yaasiin uu soo bandhigo kiiska ama xogta sargaalad ikraan tahliil iyadoo dad badan oo soomaaliyeed ay isweydiiyeen sababta uu ra-iisul wasaare rooble u hortaagan yahay amaba uu uga soo horjeedo in fahad yaasiin uu soo bandhigo xogta kiiska ikraan tahliil dowladaha turkiga iyo qatar ayaa iyagu waxa ay dowladda yar ee jabuuti culays weyn ku saareen in ay fasaxaan taliyihii hore ee nabad sugidda fahad yaasiin iyagoo cadaadis weyn ku saaray amaba aada ugu canaantay sababta ay u xanibeen taliyihii hore ee nabad sugidda fahad yaasiin iyadoo dowladda jabuuti ay arrintaasi aada ugu ceebowday
dhanka kale golaha amniga qaranka ayaa isagu waxaa lagu wadaa in maanta uu soo bandhigo ama lagu soo bandhigo xogta sirgaalada Ukraine tahliil ee golaha amniga qaranka waxa uu ka kooban yahay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wasiirka amniga wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha wasiirka cadaaladda wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada dawladda hadaba arintaas waxa aad loola yaaban yahay qaabka lagu soo bandhigi karo xogta Ukraine tahliil maadaama golaha amniga qaranka uu laftirkiisu kala qaybsan yahay wasaaradda amniga laba wasiir ayay hadda leedahay taliyaha nabadsuugida laba taliye ayay leedahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isma haystaan sidaa daraaddeed ma dhici karta ayaa la leeyahay in golaha amniga qaranka uu si wada jira u fariisto waxaana laga yaabaa in garabka madaxweyne farmaajo ay fariistaan halkaasna lagu soo bandhigo xogta sirgaalada Ukraine tahliil lama oga shirka golaha amniga qaranka in uu maanta u baaqan karo maqnaanshaha Fahd Yasin uu maanta ka maqan yahay dalka inkastoo nabad sugiddu aysan kaliya ahaan jirin Fahd Yasin oo ay jiraan saraakiil badan oo la soo shaqeeyay Fahd Yasin qaarkoodna aad ugu dhowaa oo iyagu ay soo bandhigi karaan haddana ma hubno in maqnaanshaha Fahd Yasin ay saameyn ku yeelan karto warbixinta la rabay maanta in la yeesho balse wararku waxay cadeynayaan maanta ilaa biri in golaha amniga qaranka uu fariisanayo laguna soo bandhigayo xogta kiiska sirgaalada Ukraine tahliil sida warar kale aynu ku helayno Fahd Yasin wuxuuna ku imaanayaa diyaarad khaas ah oo ay leedahay Turkiga diyaaradaas oo aysan jirin cid carqaladayn karta meel ay transit ku maraysana aysan jirin oo aysan jirin Djibouti ama dal kale oo aynu darisnaa sida Kenya, Ethiopia iyo Djibouti oo diyaaradaha imaanaya diyaaradaha caalamiga ah imaanaya markay Soomaali imaanayaan ay transit ku maraan dalalkaasi aysan ku marin oo toos Djibouti ay u keenayso lama oga goorta ay keenayso balse maanta gali hore ma uu soo bixin laga yaabo warkan markii aynu soo dhignay kadib inuu soo baxo dhanka kale hooyada dhashay sirgaalada Ukraine tahliil hooyo qaali guhad ayaa iyadu maalintii shalayd isaga baxday magaalada Muqdisho dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay su'aalo iska weydiiyeen habdhaqanka hooyo qaali markii la afduubtay gabadheeda oo la waayay maalintii la afduubtay maalintii ku xigtay ayay warbaahinta la hadashay waxayna sheegtay in gabadheeda uu afduubtay taliyaha nabad sugida Fahd Yasin iyo sidoo kale Cabdullaahi Kulane oo isagu ahaa ku-xigeenka Fahd Yasin dad badan ayaa waxa is weydiinayaan sababta ay hooyada gabadhaasi hal maalin kadib markii gabadheeda la waayay ay warbaahinta ula hadashay oo ay iyaduna hubsan gabadheeda meesha laga aaday cidda afduubtay ay dusha uga saartay taliyaha hore ee nabad sugida Fahd Yasin iyo sidoo kale nabad sugida arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in hooyo qaali ay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho isaga baxday hooyo qaali warbaahinta lama aysan hadlin kamana aysan hadlin xaaladii hadda ugu dambeysay Fahd Yasin oo isagu ah shaqsiga ay ku eedeynaysay in gabadheeda uu dilay oo afduubtayna magaalada Muqdisho markii laga celiyay kama aysan hadlin hooyo qaali haddii ay gabadheeda cadaalad u rabto shaqsiga ay ku tuhunsanayd in magaalada Muqdisho laga celiyo sababta ugu aamustay ayay dad badan isweydiinayaan la yaabna ku noqotay dhanka kale xarunta nabad sugidda waxaa buux dhaafiyay ciidamo hor leh oo ayagu maanta la geeyay ciidamadaas oo ka tirsan kuwa duufaan iyo kuwa kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya lama oga sababta loo geeyay halkaasi balse waxaa laga yaabaa in soo laabashada Fahd Yasin uu soo laabanayo laga yaabaa inuu halkaasi gaaro si macluumaad iyo xogo kale uu uga soo helo amaba uga keeno xarunta nabad sugidda maadaama halkaasi lagu kaydiyo sirta dawladda iyo xogaha ay sirdoonka Soomaaliya hayaan lama oga sababta rasmiga ah balse wararku waxay sheegayaan in tiro badan oo ka tirsan ciidamada duufaan watana beebeeyaal oo ah ciidamo hor leh ay iyagu gaareen halkaasi iyadoo xarunta nabad sugidda laga ilaaliyay inuu cagta soo dhigo taliyaha uu sheegay Roble in uu nabad sugidda u magacaabay ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa in uusan jirin meel uu ku shaqeeyo ama xafiis uu ku shaqeeyo dhanka kale magaalada balad xaawo waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya ciidamada Kenya ayaa iyagu saaka waxa ay xabad la dhaceen muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah kana mid ah dhalinyarada magaalada balad xaawo iyadoo la sheegay in xabadda ku dhacday muwaadinkaasi ay sababtay inuu dhinto intaa kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isla markiiba arrinta jawaab ka bixiyay waxa ayna weerar ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xuduud beenaadka iyadoo halkaasi la sheegay inay isaga carareen waxayna halkaa uga tageen gaadiid dagaal ciidamada Kenya
waxaa jira dhaawac soo gaaray askartooda qayb ka mid ah balse ma jiro wax ka dhintay inkastoo lagala wareegay gaadiid dagaal. Madaxweyne farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku furnaa dagaalo dhinacyo badan, lamana oga xaaladda u dhaxaysa xaaladda Kenya iyo Soomaaliya haddii ay ka darto oo dagaal hubaysan ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya sida uu noqon doono xaaladda madaxweyne farmaajo iyadoo hadda dagaalo dhinacyo badan ah ay ku furan tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ka mid ah mucaaradka waaweyn ee madaxweyne farmaajo ayaa si adag kaga falceliyey go'aankii uu shalay Rooble uu kaga hor istaagay diyaaradda Turkish Airlines oo magaalada Muqdisho u soo siday muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab ah iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Fahd Yasiin. Cumar Cabdirashiid ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay muwaadiniin Soomaaliyeed in laga hor istaago inay dalkooda u soo safraan, waxaana falkaasi uu ku tilmaamay mid halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaare hore sheegay mustaqbal caafimaad qaba lagu heli karo in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoo laga fogaanayo go'aan kasta oo qof muwaadinimadiisa lagu dulmin karo isagoo wax dambi aana dalka ka gelin. Hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa ku soo aadaya xilli uu xargaha goostay khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo isaga iyadoo madaxweynuhu awooddiisa dhimay. Rooble ayaa u muuqday inuu waayey garba culus oo siyaasadda ka mid ah, garba cusub oo isaga aada uga dhowaa sida maamul goboleedyada iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka kadib markii uu qaaday tallaabooyin halis gelinaya dalka isla markaana doorashada Muqdisho gelinaya. Dhanka kale, 21-ka bishan oo ku beegan maalinta talaadada ah waxaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ka qabsoomaya shir xasaasi ah, shirkaasoo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay. Shirkani waxaa isugu imaanaya 5 dowlad goboleed. Shirkaasi kama uu qaybgalayo ra-iisul wasaare Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in Rooble uu isagu yahay shaqsiga loo xilsaaray doorashada dalka inuu hoggaamiyo, balse shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka uusan ka qayb gelin, taasoo ah natiijo ka dhalatay dagaalka bilaa sababta ah ee maalmihii ugu dambeeyay uu kula jiray madaxweyne farmaajo iyo taliyihii hore ee nabadsugidda Fahd Yasiin. Rooble ayaa waxay ku noqotay arrintani dhabarjab weyn. Rooble ayaa filinayay haddii uu dagaal ku qaado madaxweyne farmaajo inuu hiilo ka heli doono meesha caalamka maamul goboleedyada, balse nasiib wanaagtaasi ma aysa dhicin oo maamul goboleedyadu waxay qaadeen tillaabo lama filaan ku noqotay asaga, halka beesha caalamkuna ay ku dhiirigelisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay inay isxaliyaan oo khilaafka iyaga u dhexeeya ay meesha ka saaraan. Dhanka kale, wadamada iyo hay-adaha danaya arrimaha Soomaaliya ayaa si wadajir ah uga soo saaray war saxaafadeed khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. War saxaafadeedka ayaa ugu horreyntii lagu soo hadal qaaday sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyagoo walaac ka muujiyay khilaafka madaxda dalka u dhexeeya. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayaa saaxiibada beesha caalamka waxay aad uga walaacsan yihiin in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya isla markaana uu carqaladayn doono geedi socodka doorashada. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si dhaqsiya u xaliyaan khilaafkooda. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si degdeg ah u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aana waxtarka u lahayn bulshada, iyagoo arrintaasi ay keenayso in xaaladda ay ka sii darto, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka waqtigooda dib uga dhacay iyadoo aana dib u dhac kale aysan dhicin, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ka digtay sii socoshada khilaafka arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadeynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday.
wadamada iyo ururada soo saara warsaxaafadeedka ayaa kala ah in howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amsom belgium canada denmark masar ethiopia midowga yurub finland faransiiska jarmalka urgoboleedka igad ireland talyaaniga kenya jaamacadda carabta norway qatar sweden switzerland turki boqortooyada ingiriiska dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay roble iyo sidoo kale dadka la socda ayaa iyagu waxay aaminsanaayeen shirka degdega ah ee qaramada midoobay ama caalamku ay kalahay ay ka yeesheen arinta hadda soo korortay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in madaxweynuhu in ra-iisul wasaaruhu uu garab ka helayo beesha caalamka oo beesha caalamku ay la safan doonto roble, balse taasi ma dhicin. Roble ayaa isagu labadii maalmood oo ugu dambeysa waxa uu la kulmayey talaabooyin iyo dhacdooyin isaga dhabar jab u ah, waxaana ugu horreysay warqadii uu madaxweyne farmaajo uu ku dhimay awooddiisa. Waxaa ku xigtay warqadii ka soo baxday maamul goboleedyada, waxaa haddana kusii xigtay carqaladaynta uu shalay carqaladeeyay diyaaradda dadka shacabka ah iyo fahad yaasiin waday ee magaalada muqdisho keeni lahayd, waxaana kusii xigtay beesha caalamka warkan ka soo baxday, iyadoo intaasoo dhanba ay isaga dhabar jab ku tahay.